qaado. Heesta waxaa la yidhaahdaa warkaygu dalkiiyo dibadda u bax. Warkaygu haddaan dadi jiray dabiil raacyo, warkaygu dalkiiyo dibadda u bax. Uu gaadhayo local heer. Haddaan qarsan jiray imika waa la iwadoogii. International baan noqday. Haa. Heer caalami. Eriyada waxaa la sakariyaysa xardiid. Haya. Aad baan salaamaya. Laxankana waa aniga muusiguna waa al-ustaad Axmedul Ibraahim Maxamed Furule. Waa hagaag aad buuna salaamina. Codkuna waa adiga. Ahay. Dadada ada u toron
tahay tun safiyo tanniyo waxa tahay tun safiyo tahay tun safiyo tanimo hata hay tahay tun safiyo ho ho safiyo dada dada utoron maana dada utoron dada dada utoron ada utor utoron naftan ka dalim biyadabey o de patay tayni qorayo damir ki o man ka dadise dahabi naftan naftan ka dalim biyadabey ho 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 ikhwatay tayni qorayo damir ki man ka dadise dahabi hadan la daryelin duwayo dawada kan ka cayil quwaada dabte diyaar noqoyin wada dulle dulle head dulle diyaar noqoyin wada dulle daryeelin duugoyo dawada kan ka cayil quwaada dabte diyaar noqoyin wada dulle dulle head dulle diyaar noqoyin wada dulle hadan la daryeelin duugoyo dawada kan ka cayil quwaada dabte diyaar noqoyin wada dulle dulle head dulle diyaar noqoyin wada dulle